السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناسن كل سو داود برنامج كأني كل وداعنا شيكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفر هندي محاكا عصب فضلا داود هدي أتى صاحب هو عصب جنال كان سبسكرايب نوصل صاحب هذا جوك تدنا وحير مقال كان نشر قرية وعنكم بالله بنا داود يا شقي ما بدن فيلم كل هو مقعد جوك جوك جيو أي سي أنا عادي هلا أمانة ما أنت قليها في رمضان كفارة وحسينة أفر حدي حليت واحد على فيلم كأن له سمي براميرا أما دبع واحد داود قار كمل كو وسامين تبدن فيلم فنان قياش دم عن فنكي هندي يسوع على شخصية عانه سادرته وحال جود السماء ما أنت لو قبيناي فيلم كجوك جوك جيو ما أنت نوح على سي أفرح دي مشروع عن حساب بدل ما أنت بريت هادو الله إدم جمعة يا لقد عون دونات تياتر الجودة هندية لكن هادو حاسعته أمانا عادي هن تاسو كعون كرتو ذات كان ربين حتى فيلم كأنه داودان وقصب كون نقطة جمعة تجد إن أغسطس فرون دوان كيار أدفاني أنا الكبور ينيتو كبور فيلم كودا محل لقد هفرين أهان فيلم كان صاحب هذا قيمة بدو حد داركتر كي راج مهتا صدوك لاتنا كو عام بها مشروع يقول نيوز إنو السنة دي اللي بكون يدب عن ثواني سقال ونقو سبر هيد وين هذا وجوك جوك جيو مركل لفير وحيابا وكاد لا وحيتا دب عن نولوش دب تاك اللي حيسا لما نيال إيسي دب عن أكل دويهين حالة دو حوكا هاد لا مشروع عام مركل كواد وين لغو مقع كوكو وو دب عن فرون دوان إيه لما انتي سنينة وو إسجورسان يانتن إيران توت إسجعلا ينكدي منو حادا عس مركل إسجورسان in dhanka si aadayaan saaxiibada qiimaha badan Kanada sidoo kale tan qoyskan waxa qayb ka ah markii la fiiriyo kuku qoyskiisa balaaran aabiis waxa lagu magacaabay Vim waa analka boorhoydiisa waxa lagu magacaabay Gita waa nitu kabor sidoo kale tan walaashis waxa lagu magacaabay Ginni waxa matalays gabadha dabcan YouTube ka aan kale lagu magacaabo Projecta Kuli saadartay markaa waa qoys dhameystiran oo ku soo biirtay noloshooda Nayna markay dabcan dhacdo kuku inayna in 5 sano kadib dhankaasi Toronto ay ku nool yihiin noloshooda waxay ku dhawaanaysaa inay kala tagaan waxa badan dabcan isku ma fahmayaan ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaarayaan ayagoo tixgelinaya qoyska ka soo jeeda inay u soo duulaan gudaha Hindiya sida dabcan kuku walaashis gini arooskeeda ka qayb qaataan ama faraanti galiskeeda halkaas markay tagaan waxa u xigto qoyska ku wargelinayaan in dabcan farxadda arooska markay soo ilaato kadib lamaanahan ay kala tagayaan laakiin hadda ay diyaar u yihiin guurka arooska cusub ee gini inay qayb ka ahaadaan laakiin saaxiibada qiimaha badan sheekada waxay isbedelaysaa markii kuku waafaroon dhawaan asaguna ogaada aabiis analka boor oo doorka vim matalaya in dabcan ay kala tagiraan ama uu damacsanyeen inuu furo qof kale ma ahana waa Gita waa kuku hoydis saadartay markaa wiilkan waxay ku noqonaysaa wax la yaab leh hadaba daawadaashka mana filmkan waxaa loo daawanayaa in la rabo gabadha lagu magacaabo Gini oo la aqalgalaysa aktarka caanka ah Shaatir laha Munish Bal arooskood in la dhiso arooska markuu soo ilaado kadibna meesha waxaa ku burbur rabaan guri oo qanaacaysan ka jira laakiin falwan dhawaan waxaa la yaab ku noqonaysa aabihiis oo dabcan muddo dheer la noolaa hooyadiis xitaa inuu san ku qanacsanayn hadaba saaxiibada qiimaha badan waxaa jirta afar waxyaabood oo filimkan loo daawan doono markii laga soo tago halka saac hore in dabcan Shaatir iyo dabacsanaan heesa uu leeyahay waxyaabaha dramatic ee dabcan dadka qiiro gelin doona waxaa qayb ka ah markay isku imaadaan qoyska way mandarka isku arkayaan arrimo badan xasaasi laga hadlayo tan waa highlightka filimka loo daawan doono waxaa kale oo jirto wada hadal kal iyo laab ah oo aan waxba la isku reebayn kaas oo dhaxmaraya markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan Nitu Kabor ee Kiara Alvani waa sadex iyo gabadheeda ayaa runtii isku sheegay maadaama labada wala fur rabo waxay ka hadlayaan laabta waa dabcan dhacdo kale oo qiiro badan waxaa kale oo jirto wada hadal aan caadi ahayn waxba la isku reebayn dagaal iyo soo kaldam aan dareen iyo muran dhaxmari doono faran dhawaan ee Kiara Alvani lamaanaha runtii isku sheegan ayaa dabcan waa dhacdo kale oo filimkan loo daawan doono qaybiis dambe intaas kuma eke waxaa ka daran lamaanaha asalka ah ee rugcadayaasha analka Bornito Kabor markay heshiyaan iyo sidoo kale ayagoo raba markala tusaalina u noqdaan guurka dabcan caruurtooda inuu san burburana waa dhacdo kale filimkan loo daawan doono sida dartay marka jug jug jiyo marka hore waa film Shaatir badan madadaal dhameystiran la qof ka soo jeedanayo halka saac dambana waa film emotion kiis aad iyo aad u sarreeya filimkan laba saac bar la daawanay meel laga xor ma leh ka dhawaajin qolyaha filimada ka faaloodaan saaxiibada qiimaha badan waxaa amaan gaaramada marka la fiisho qoraayaasha filimkan iyo director Raj Mehta oo dabcan marka la imaado fariin arimaha qoyska 2019 wuxuu la imaado good news oo Akshay Kumar iyo Kareena iyo Kiya iyo Diljo Dosanjh matalin kaas oo Shaatir iyo dareen lahay laakiin kan ayaa ka dhana jug jug jiyo oo fariintiis dabcan ka baaxad weyn tahay ka saameyn badan tahay kana Shaatir badan tahay kana dareen badan tahay sida dartay marka film sameeyaan graafkiisu wuxuu ku socdaa si aan caadi ahayn heesaha filimkan waa highlight kale oo ku soo jeedanayo waa mashruuca loo daawan doono ina akala maxaa laga dhahay bandhiga jilaayaasha kani waa mid ka mid ah bandhigyada ugu sareeya ee imaada faruun dhawaan wiilkan wuxuu muujiyay inuu noqdo atoora bislaaday oo Shaatir kaliya ku ekeen dareenka emotion ka qaadan karo door mas'uuliyad ku dhahan ugu qaata faruun dhawaan jug jug jiyo wuxuu ku gaaray level kale oo aanan caadi ahayn laakiin gabadha qurux leedahay ee lagu magacaabo Kiara Advan filmka qurux kali ugu ma jirtee gabadhan waxay ku socotaa graaf aan caadi ahayn hadii dabcan Kabir Seen Sheher Shah ee Bulbul iyo Tuugulu aan u gaareen waxa la leeyahay jug jug jiyo waxay ku sameeyay
performance-ga ugu saameynta badan sidoo kale waxa la gabadhan guulaha wacan ayaa si wadan doonta ruucada Anil Kapoor waxa la ninka meel laga xoro mal waan in kaliya isku dheelitiri kara marka noqoto sheekada dramatic marka noqoto dareen qiiro badan sidoo kale tan shacabtir la iimaan karo sidoo kale tan qarsan kara xanuunka haysa dadta marka Anil Kapoor door kale wacan ayuu qaatay laakiin waxa ajaayib badan Neeto Kapoor iso laabashada ay sameysay waa Ranbir Kapoor hooyadiis iyo sidoo kale dabcan Rishi Kapoorkii geeriyooday xaaskiisi saa dartay waxaa leeyahay atrishadan waxay qaadan door aan caadi ahayn sidoo kale tan waxay ka mid tahay atrishooyinkii dabcan sideetamaadkii la jeclaay mar kale waxay sameysay laabasho cajiib badan meeshan waxaan ka fahmi karnaa afarta hoggaamiye filmka inaysan kala liidan director Raj Mehtaana dabcan u qaybiyay sheekada waxaa kaloo jira ninku soo jiidan doon waa Manish Pal oo shacabtirada looga haray markan wuxuu la imaaday shacabtiran caadi ahayn iyo door heer sare ayuu qaatay dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Rajakta Kohli waxay muujisay inay leedahay dareen dabiici ah sidoo kale tan waxay qaadatay qaybaha ugu dambeeya filimkan wax ku soo jiidan doono gaar ahaan doorka ay qaadatay sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Tiska Jabra oo muuqaal martay filimkan kula eedana waxay ku leedahay saameyn kalon caadi ahayn isku soo wada duub waxaa la leeyahay jug-jugjiyo dhammaadkiisa filimka sigana wuxuu yeelan doonaa wax ka yaabin doona dhinaca kale waxaa leeyahay filimkan halka saacad dambe emotionku leeyahay innaba caadi ma ahan halka saac orna wuxuu leeyahay shacabtiro waa filim dhan walba dabcan ka dhameystiran afar xidig la siiyey waa aragtida dabcan qolyaha filimada ka faalada aan soo aruurinay hal qoraa kaliya ma aan taran adaraashay inta badan qorayaasha filimkan daawadeen xaaladda dabcan ku dhafreen maantadan waxay la soo kalaheen ammaan taasoo dabcan filimkan lagu qubeeyey afar xidig la siiyey waxaan sugnaa waxay tahay marka xugminta daawadayaasha imaanaynta berita ah ama weekendiga jimca sabdi axad ganacsigu u sameyn karo balse fooshuwa hindida oo dabcan lagu yaqaano filimkii loo ammaan inay aadaan waxay u badan tahay mashruucan inay janis weyn u tahay saa darteed marka farwan dhawaan waxaan dhihi karnaa filim wacana ku dhacay kiyar advan cirka sare sii gashay labada rugcada Anil Kapoor Neeto Kapoorna door heer sare ayay qaateen halka director Raj Mehtaana uu sii wato sameynta sheekooyinka qoysaska lagu talagalay kuwaas oo saameyn cajaa'ib badan leh intaas aan kaga gudbanaa jug jugjiyo iyo ciwaanada uu sameynayo bal markaan soo qaadanay qodobada kale ee xiisaha badan jira waxaa qayb ka waan ka xunnahay superstar Akshay Kumar filimkiisa Raksha Bandhang saameynta goosgooska uu noqday midkii ugu liitay in muddo uu la imaado Kumar 19 million oo views ayuu ka sameeyay dhammaan channels kala duwan ee YouTube kala soo galiyay social media guud markii lagu daro Facebook iyo Twitter Instagram goosgooska la soo galiyay waxay ka dhigantay 48 saac gudaheeda 23 million oo views ay la imaaday Raksha Bandhang Kumar filimadiisa waxaa looga bar 30 million ilaa 40 million inta u dhaxaysa views inay sameeyaan 48 ka saac hore si YouTube kali markii la xisaabiyo saadirta waxa la Raksha Bandhang fakto koowaad goosgooskan saameen hol ama uusan la imaanin waxa la sugi doonaa heesaha filimkan iyo xayisiinta balaan loo sameeyay ayaa wax kasta ku xinaan doota laakiin waxa la leeyahay fakto hore saameen hol ama uusan la imaan filimkan la daawan doono 11 Agosto dabaad ku xurriyadda Hindiya waxaan isku dhacayaan filimka Walaal Sinjaajada oo Aamir Khan hoggaamiyay kii saa dartay marka saaxiibada qiimada Raksha Bandhang saameyn hol ama uusan la imaan waan arki doonaa halka uu ku dambeyn doono inkastoo goosgoos aan filim lagu xugmin karin laakiin waxaan ka hadlaynaa hadalhaynta filimkan oo yara liidato dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii atooraha la wada jecel yahay Sai Dramatage oo dhankaasi taluu ka soo jeeda dhawaanaha saaxada laguma arkin sababtu waxaan ognahay tan iyo filimkiisa Republic markii la daawado sanadkii hore bishii October kadib ninkan wuxuu galay shil halis badan oo sababta in muddo in laga waayo saaxada laakiin hadda waxa leeyahay uu soo laabtay film cusub oo gacanta ku dhigay waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sambat Nandi oo ku caanbaxay filimkiisa Timar oo sanadka hore sameeyay kaasoo guusha uu angaaray hoggaamiyaha la kaayay Gobi Janda iyo Tamanna Bhatia filimkan xisaab badan waxa la sheegay dhawaan ay shaqadiisa bilaaban doontaa wuxuuna ku faraxsan yahay Sai Dramatage in mashruuciisa badan gacanta ku dhigay filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc ku soo laaban doono sidoo kale tan atooraha wuxuu dabcan kaga mahadcelin taageerashiisa kala duwan in muddo u duceeneen wuxuu sheegay haatan 100% inuu fiican yahay mashaariic kala duwan gacanta ku dhigay laakiin filimka Sambat Nandi uu noqon doonaa film action ah kaasoo ku soo laaban doono dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka waxaan la wadaagnay 48 saac ka hor Thala Ajit Kumar filimkiisa 61 action ka ah ee aan magac loo bixin in dib u dhac ku imaadaan la daawan doonay festival Diwali ee bisha November laakiin la geeyay sanadkan December la geeyay dabyaaqada Christmaska saadirtay Ajit Kumar teamkiisa waxay sheegay mashruucan shaqo badan inay u dhimantahay soo kale tan film weyn uu yahay oo action ma fara badan la sameeyay taasa keentay dib u dhac inuu ku imaado daawashada mashruucan dhinaca kale tan gabadha lagu magacaabo Majnu Warrior oo dhankaasi malayalam ka soo jeeda tirasho koowaad ka ah halka dabcan HB North uu director ka kaasoo u sameeyay filimkii ugu dambeeyay Valimay Bonnie Kapoor wuxuu ka producer Ajit Kumar taageerayaashiisa wuxuu ka codsaday inay dabcan dul qaataan wuxuuna sheegay filimkan in shaqadiisa ay soo idlaan doonto dabyaaqada bisha July nagu soo foolay kadibna dhici doonto ku dhawaad shan bilood in laga shaqeyn doono tayeenta iyo la adeegsanayo aaladda VFX-ka kani waa film weyn laakiin lama xaqiijin hadii uu noqon doono ban indie movie oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo balse Ajit Kumar wuxuu leeyahay filmkan wuxuu noqon doonaa mid action iyo emotion isku dheelitiran sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna saaxiibada qiimaha badan waxaa qaybka actorka lagu magacaabo Fashnaf Tej oo filmkii Obina Blackbuster uu noqday soo kale tan fanka Telugu si hore ku soo galay sanadkii hore
hadda wuxuu gacanta ku dhigay mashruuc kale oo xiiso badan oo saaxiibada qiimaha badan la sheegay, filimka uu noqon doono action. Waxaa kale oo xusid mudan gabadha lagu magacaabo Saya Sonjaya oo dabcan u dhaxda filim sameeya caanka ah Trivikram inay ka tahay soo saaray. Sidoo kale mashruucan waxaa wax ka maalgelin doona Rugcadaaga lagu magacaabo Naga Famsi, kani wuxuu noqon doonaa film action ah oo ku xarakeyn doona Bash Naftej. Aktarkan haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Ranga Ranga Fabanga, kaasoo dabcan la daawan doona dabyaaqada sanadkan. Ogaadana ninka lagu magacaabo Bash Naftej waxay walaalayihiin aktarkan ka sheekeynaynay Saadaram Tej. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagnay sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan ku soo idinana ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka Jugjug Jiyo oo si aan caadi ahayn fariintiisa loo ammaanay. Aragtidiina ka dhiibta, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan sabskraib ino saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.